warka subaxnimo aclan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaasi iskaraab saarko meelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo jimco ah khudba xasaasi ayaa noo soo socda fadlan nala joog salaad cali jeele oo weerar culus ku qaaday xasan sheekh maxamuud iyo xisbiga madasha qaran islamarkaasina dhegta dhiigga u diray hogaamiyaha xisbiga midnimada dimuqraadiyadda salaad cali jeele oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa ka hadlay arrimaha kiiska badda iyo go-aanka ay maxkamadda ICJ dib ugu dhigtay dhegaysiga dacwadda u dhexaysa soomaaliya iyo kenya wuxuuna naqdiyey qaabkii uu maalin ka hor uga hadlay madaxweyne xasan sheekh maxamuud islamarkaasina dowladda federaalk soomaaliya si weyn u eedeeyay madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud salaad cali jeele ayaa sheegay in maxkamadda adduunka aysan soomaaliya waxba ka weydiinaynin go-aankeeda islamarkaasina ay ku qasbaneed inay aqbasho dalabka kenya maadaama sida uu sheegay ay ku wargelisay in aysan diyaar u ahayn sababo jira awgeed maadaama cudurka caabuqa 19 adduunka halkeeyey dor raad galab waxaa arrintan badda ka hadlay xasan sheekh maxamuud horey xasan sheekh maxamuud heshiiskiis afgaradka ahaa ayuu usoo nooleeyey markii dhinac u dhaqaajiyey waayey ayuu go-aankii baarlamaanka awgiis waxaa qasab ku noqotay ama ilaahayba ka waafajiyey in markii dambe uu maxkamadda caalamiga ah geeyey taasina waxay ahayd shaqadii laga rabay qof mas-uul ahi ee soomaaliya ayuu yidhi salaad cali jeele isagoo hadalkiisa sii watay wuxuu yidhi shalay xasan sheekh maxamuud hadalkiisa waan fiirinayay cid uu la hadlayana waan garan waayey maxaa yeelay haddii dib loo dhigay oo caabuqa 19 loo sababeeyey inuu isaga inta uu iclaamka tago niyad jab ku rido ummadda soomaaliyeed waxaaba u moodaa dad kale inuu la hadlayo kolba soomaaliya lama hadlaynin ayuu yidhi salaad cali jeele siyaasiga caanka ah ee salaad cali jeele ayaa sidoo kale sheegay in xasan sheekh maxamuud uu u muuqdo nin loolan siyaasadeed ku gelaya arrinta badda islamarkaasina uu doonaya in ummadda soomaaliya toosh weyn ku iftiimiyo badda soomaaliya ninkii wax ka soo dhicinaya oo garab taagan waa loo baahan yahay ayuu yidhi salaad cali jeele laakiin in xasan sheekh meesha loolanka ka raadiyo oo dhaho 4 sano ka hor meeshii aan uga tegay ayay joogtaa mana joogto oo waxay gacanta u gashay maxkamadda caalamiga ah markayaan laga afmiishaaraynin shacabka soomaaliyeedna waan inay ogaadaan gacan ammaan ah inay ku jirto hantidooda ayuu yidhi mar kale salaad cali jeele islamarkaasina aad u difaaca dowladda federaalka soomaaliya salaad cali jeele ayaa waxaa ka mid ah dadka mishaarka joogtada ah ka qaata filla soomaaliya islamarkaasina la og yahay jago hoose inuu ka haayo dowladda federaalk soomaaliya laakiin aan shaacsanayn islamarkaasina mishaar joogto ah ka qaata asiga iyo cali geedi inta la og yahay filla soomaaliya dhinaca kale agaasimaha adeega ambala amiin ambalas ee xalay la xiray ayaa wararkii u dambeeyey kasoo baxaya waxaana la sheegayaa 214,000 oo doolarka maraykanka ah in halkaasi lagu waayey ciidamada booliiska soomaaliya ayaa xalay soo xiray agaasimaha hay-adda gaadiidka gurmadka degdeg ah ee amiin ambalas cabduqaadir cabdiraxmaan aadan ciidamada 4-kii kadib cabduqaadir cabdiraxmaan kasoo xiray baar lagu magacaabo isbageti hoos oo ku yaalla agagaarka isgoyska banaadir ee magaalada muqdisho waxayna la aadeen dhanka iyo xarunta dembi baarista ee booliiska CID-da warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ay heshay warbaahinta ayaa lagu amray taliska hay-adda dembi baariska booliiska soomaaliya ee CID-da soo qabashada cabduqaadir cabdiraxmaan madaxa hay-adda amni amiin ambalas warqaddan ayaa lagu sheegay in cabdulqaadir madaxa amiin ambalas ay cabasho kasoo gudbiyeen 2 nin oo lagu kala magacaabo axmed cabdiraxmaan diiriye iyo barre cismaan xuseen kuwaas oo qaab forex ah uu lacag uga qaatay taas oo cadadkeedu uu dhan yahay 214,000 oo doolarka maraykanka waxaa la farayaa taliska qaybta baarista dembiyada ee CID-da inay baaris ku samayso cabashada sare ee ku xusan natiijada kasoo baxday ku soo celiya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si loo waafajiyo sharciga ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha islamarkaasina ku saxiixan xafiiska xeer ilaaliyaha si kastaba ha ahaatee ninkaasi ayaa xalay xabsiga ku baryay islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay baaritaan ku socoto dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya qalab muhiim ah u qaybisay masaajidda ku yaalla magaalada muqdisho wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa maalinta 2aad oo xiriir ah magaalada muqdisho ka wada ololaha wacyigelinta ka hortaga cudurka caabuqa 19 waxaana qaar ka mid ahay masaajidda caasimadda ay u qaybiyeen cudbaahiyaal sameecado maaskara afka lagu xirta iyo agabka kale oo loogu
looga hortaga caabuqa 19 iyo dhibaato ku haya Soomaaliya. Jamaacadaha ku xiran masaajidda degmooyinka Cabdi Casiis iyo Shangaani ayaa nalay la gaarsiiyay si dadka loogu wacyigeliyo khatarta uu leeyahay cudurka caabuqa 19. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheikh Nuur Maxamed Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ololahaani uu socon doono ilaa muddo 3 isbuuc ah. Sidoo kalena waxa uu dadka ugu baaqay in la kala fogaado si loo ilaaliyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Agabkan waxa ugu talagalnay ayuu yiri inaan ku ilaalino badqabka jameecadaha masaajidda imaanaysa, waxaana loo baahan yahay inay isticmaalaan afxirashada si loogu fogaado faafidda cudurka caabuqa 19. Sidoo kalena waa inay dadka kala fogaadaan, ayuu yiri wasiir Sheikh Nuur. Agabka afxirashada ee shalay dadka loo qaybiya ayaa ah kuwa dalka gudihiisa lagu sameeyey, waxaana ay qayb ka yihiin guud ahaan ololaha wacyigelinta bulshada ee ka hortaga cudurka caabuqa 19. Waxaana sidoo kale wasaaradda ay sheegtay in ay gaarsiinayaan dhammaan masaajidada ku yaalla caasimadda dalkeena Soomaaliya ee Muqdisho. Hay'adaha guud ee qaramada midoobay ayaa qoraalkii joogtada ahaa ee u gudbin jiray xubnaha golaha ammaanka ee arrimaha Soomaaliya maanta u gudbiyay golaha Antonio Guterres ayaa si ay caro ku jirto ugu sheegay golaha ammaanka in aan caalamka marnaba ogolaan doonin in Soomaaliya dib loogu celiyo xaaladii adkayd ee ay kasoo gudubtay ee dagaalkii sokeeye, isla markaasina isqabqabsigii iyo burburkii aan marnaba loo ogolaan doonin. Hadalka maanta uu soo jeediyay Antonio Guterres ayaa ku soo aaday iyadoo ay golaha ammaanka ay maanta ansixiyeen qoraalkii dib loogu cusboonaysiinayay joogitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Hadalka cuslaa ee maanta lagu canaantay madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Qayre ayaa waxa uu hordhac u yahay go'aanka dabayaaqada bishan ay qaramada midoobay ku dhawaaqi doonto, kaas oo awoodda si dadban ugula wareegayso madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare Qayre isla markaana lala simayo dowlad goboleedyada dalka maadaama beesha caalamka uu maamulayo marka xaaladda galaguur ay gaarto. Waxaa muuqata in beesha caalamka ay go'aan wadajir ah ka qaadato xaaladda cagaaran ee kasii daraysa ee ka jirta dalka Soomaaliya. Marka kala guurka la gaaro xaaladdan, waxaa la wareegayaa ciidamada ammaanka ee nabadgelyada u jooga kuwa AMISOM, isla markaasina ayagoo ka amar qaadanaya oo keliya qaramada midoobay. Dhinaca kale, madaxweyne Dani oo ku biiray urur siyaasadeed cusub isla markaasina saxiixay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta si rasmi ah ugu biiray urur siyaasadeed cusub oo loogu dhawaaqay maamulka Puntland, isla markaasina xubin uu ka noqonayo. Madaxweyne Dani ayaa iska diiwaangeliyey urur siyaasadeedka kah sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Dani ayaa xarunta ururka waxaa ku soo dhaweeyey guddoonka ku meel gaarka ah ee ururka iyo xubnaha ururka qaar oo ka mid ahi, wuxuuna kadib u gudbiyey qaybta diiwaangelinta halkaas oo uu madaxweynuhu si rasmi ah isu diiwaangeliyey maanta xubinimada ururka siyaasadeed. Sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Puntland, tallaabada uu Dani uu qaatay ayaa qayb ka ah hirgelinta nidaamka xisbiyada badan ee maamulka Puntland, taasi oo ka mid ahaa qorshayaashii iyo siyaasadda madaxweyne Dani. Xukuumadda Puntland ayaa 7 bil gudahooda ku soo dhistay guddi doorashooyinka ku meel gaar ahi oo waqti yar shaqooyin muuqda ku qabtay, iyadoo ay isdiiwaangelinayeen 17 urur siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Dani ayaa iminka ururkaas ka ku biiray isla markaasina uu ka mid noqonaya. Dhinaca kale, wakiilka qaramada midoobay oo sheegay wadahadalo hoose oo ay u socoto Soomaaliya iyo Soomaaliland isla markaasina maanta khudbad xasaasi ka jeediyey golaha ammaanka. Wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey kulanka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ku yeeshay arrimaha Soomaaliya, isagoo ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo doorashooyinka dalka ka dhacaya Soomaaliya, waxa uu si gaar ah ugu hadlay xaaladda cudurka caabuqa 19 ee Soomaaliya iyo taageerada ay arrintaasi ka geysatay qaramada midoobay. Soomaaliya sida adduunka intiisa kale waxay diiradda saaraysaa la dagaalanka cudurka caabuqa 19 ee Soomaaliya. Soomaaliya waxaa laga helay in ka badan 1,500 oo kiis, inkastoo ay tirada dhabta ahi ay dhab ahaantii aad uga badan tahay. Intaasi ayuu yiri James Iswam oo intaasi ku sii daray in cudurka uu saameeyey dhaqaalaha Soomaaliya buu saameyn xooggan u geystay, ayuu yiri. Mar uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ayuu sheegay in Soomaaliya ay haatan u diyaar garoobayso qabashada doorashooyinka xilliga kala guurka ahi. Soomaaliya waxay dejisay ahmiyadda qaran ee mustaqbalka 2020, kuwaas waxaa ka mid ahi qabashada doorashooyinka tooska ahaa ee ugu horreeyey ee ka dhacay Soomaaliya ilaa 1969-kii. Doorasho hal qof iyo hal cod ahi waxay noqon doontaa tallaabo taariikhi ah dib u dhiska Soomaaliya, waxayna gacan ka geysan doonaan horumarka dalka ee dimuqraadiyadda todobaadyada soo socda. Waxay noqon doonaan kuwa go'aamiya sida ay Soomaaliya ugu sii gudubto doorashooyinkaasi, ayuu yiri wakiilka qaramada midoobay Master James Iswam.
dhinaca kale james iswama ayaa shaaca ka qaaday inay wadahadallo u socdo soomaaliya iyo somalilan isagoona xusay in labada dhinac ay doonayaan in ay la sii hormariyo wadahadalka ama la sii xoojiyo arrimaha xiriirka soomaaliya iyo somalilan waxaana dhiiro gelinaya ayuu yidhi in wadahadallo heer sare ah ay socdaan islamarkaasina labada dhinac ay muujiyaan inay ka go'an tahay inay joogteeyaan xiriirka ayna sii raadinayaan wada xaajoodyo dheeraad ahi ayuu yidhi james iswam faahfaahin intaasi dheer kama bixin james iswam mana cadda qaabka ay u socoto wadahadalladaasi hase ahaatee soomaaliya iyo somalilan ayaa isku soo dhowaanayay wixii ka dambeeyey markii madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne muuse biixi ay ku kulmeen xafiiska ra-iisul wasaaraha ethoobiya abiy axmed ee magaalada addis ababa dhowr bilood ka hor islamarkaasina iminka macquul ay tahay inay issoo horfadhiistaan mar kale oo si waadixa ama ummadda soomaaliyeed u jeedaan issoo horfadhiistaan sikastaba ha ahaatee james iswam ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey islamarkaasina golaha ammaanka u sheegay soomaaliyana iminka kala guurta ay islamarkaasina u diyaar garoobaysa doorashada dalka ka dhacdo